wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo weheliyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda maamulka gobolka kani degmada masuuliyiinta jaamacadda Camuud iyo waliba masuuliyiinta ugu sare akadeemiyada horumarinta cilmiga iyo aqliga magaceeda loo soo gaabiyo aadkow ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay library cusub oo yeelan doono gobolkan iyo awdal isla markaana laga dhisi doono gudaha magaalada Borama horeyntii waxaa halkaas ka hadlay professor Saleeban Axmed Guuleed gudoomiyaha jaamacadda Camuud oo isagu ahaa shaqsiga ugu deeqay dhulkan laga dhisay library-ga wuxuuna ka dhawaajiyay garanaysan qaarkiin baa joogay maalintii hore sawma in yar dib u dhiganay sababtoo ah waxa ay garan weerka noo dhinaa meesha oo jaamacadda anigu ma maanta la helay ana deeq qosol gariir waan yar ogolaan kari waxaan horta processkii jaamacadda arintu ha marto intii ka dambeysay sidii caadada noo ahayd hantii jaamacadeed hadii la wareejinayo waxa lagu wareejin proper channel fiican waxaan u dhigay boardkii waa saxiyay waxaan u dhigay councilkii oo anagu aan gudoomiyaha ahay waa ansixiyeen marka awoodi buuxda awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyay annagu intii library uga noqota oo xagga comforta space-ka bannaan waanu ku wareejiyay injineer ayaan la pilot Cabdiraxmaan waa gudoomiyaha akadeemiyada horumarinta cilmiga iyo aqliga magaceeda loo soo gaabiyo aadkow maxamed cumar cismaan masargaal sare oo ka tirsan isla akadeemiyada waxay ka hadleen juhdigii iyo dadaalkii badnaa ay soo geliyeen hirgelinta iyo dhiyaglaalinta dhismaha library-gani maanta in badan bay fursanahaysay maanta waa xilligii waxaan ku dhahaa foosha waxaan ku dhahaa uu ilaahay soo dhaweeyey dhagxdhiggii miisaaniyaddii sanadeed kale noogu jiro rugta Borama cid walba hawsha prosesska si guud baan ugu mahadnaqaynaa ugu horeeya wasiirka howlaha guud ee guriyeynta wasiiradda maaliyadda sabsam oo miisaaniyad sanadeedka ku hubsatay cid walba oo madaabkay hawsha maxaan ku dhahaa nala garab joogtay gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo maamul ahaanba waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maxaan ku dhahaa maanta waa guushii iyo midadalkii iyo maxaan ku dhahaa in maanta dhagxdhiggii maanta la dhagax dhigo inay yeelato Borama Public Library institution iska waxbarashada ka baxsan oo madax bannaan oo bulshada u furan oo u bilaasha inay hirgasho hawsheeda waxa ku jirnay muddo 7 sano waxaan dadaalka maanta miro dhalay qof walba wax ku darsaday soo bilownay 2010-kii qaarkiin iyo qaarkiin arki doono qaarkood way nala yaabi jireen markaan sheegi jirnay riyada ah in Borama ay u baahan tahay maktabad dadka u furan oo u bilaasha oo dadku leeyihiin oo dan guuda hase ahaatee dee wixii ragu kaco rabinaha qolow rumowda mataa rumowday waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dawladda oo gacan la xaadle ka geystay geestooda iyaguna hadalka waxay iska daba qaatay maxamed xuseen meedhane meeyarka magaalada Borama mustafa cabdi ciise mustafa shiine bara saabka gobolka oo dal waxayna istul taageen sadarkaysaan waxaa dawladda hoose noo sharciyeysay dhulkii maanta laga dhisi lahaa akademiyada library public library ama maktabadda caamka ah laga dhisi lahaa ayaynu maanta sharciyeed la wareegnay waxaana dhagax dhigi doonaa wasiirka wasaaradda dawladda guud runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka hadlo sida maayo sheegay sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay gobolka aqoonta jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena ay dugsigii sare ee dalkan u lahaa ay ka soo baxeen madax badan oo dalkan maanta ay leedahay oo ka mid yahay madaxweyneenu waxa weeye sharaf bay noo tahay oo iminkana murashaxa xisbiga ee kulmiye oo ka mid ah raggiisna iskuulkan Camuud yimay gabagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland Master Cali Mareexaan wuxuuna ka dhawaajiyay in gabi ahaanba ay ku guuleysteen dhismaha iyo yegleelidda library-ga cusub uu yeelan doonto magaalada Borama waxaa maanta aad iyo aad ii sharaf ah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhisi lahayd Borama Public Library oo noqon doona isma taariikh iyo aqoonta ay gobolka awdal iyo Borama ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona hadda la ka dhigo ismahan imika aynu joogno aynu dhagax dhigi doono library-ga
waxaa hore amar ku bixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in loo sameeyo boorame oo magaalada taariikhda leh oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg waxbarasho ay leedahay aan mar nasiib u helin inay yeelato. isku soo wada duub oo sooyaalka taariikheed markii ugu horeysay ayaa laga hirgeliyey gudaha magaaladani Buurama library cusub oo library wax akhris oo yeelan doonto Jaamac Hussein Jaamac Dadde Somali Cable TV gobolada galbeedka Somaliland.